ويامك مركو مساجد كقلو وهو لا يستوون بو يلاضا صف قورين ريه مليا كوتي رما يلاضا عمود يستوو دا سين نوغو تشوكتا هو ميل أرضي ميل كستها كيما دا دونكا يعني في صومالك وهضلا مر هدو شروطي تام عدد بوهيو يعني الله أورانا الحقيات كتمي وطت قوة ولا له مركا رنتي مر مركا كاكود دي وحنا وي برتان هي من وحنا كلا برتان ماشي وي كنولي وين انا لك هريان برت اي كوتال بلا يا با الله برت اي كوتال بلا يا با الله كبد باديو كادي جاي برادا بني ادم تيجي كبريستو النبات بلي احسن لو بري يا با واجي بل يا با برشد علمي جا قبح سدا بورمي لو ودبي ورشد علمي قاها قبح سدا بورمي لو ودبي ورشد علمي قاها قبح سدا بورمي لو ودبي ورشد علمي قاها أقب حسدا بورا ملو ودبوبي سيريو باويا دالكو مركي وبربوري قبل كأوضل دك دك واحا لوغا عساسي درسية دي هوسا دحي يا لغا عساسي إيو سكدرية دي أو بوركا لغا جفاي حالكا واحا موقتي مستقبل نليرتي دالكو أيكو هذاقيان أو أيليهين haddii aanan jaamacad haysanin asaas maxay faa'iido loo leeyahay dugsiyadan hoose dhexe waxa kale oo fursad weyn odayaashu isweydiyeen asaaska jaamacad sidoo kale noogu suugtoobi kara sidee u suurtagal noqon kartaa inaanu jaamacad dhisnay sidee bay suurtagal noogu noqon kartaa inaanu maamulay jaamacad sidee suurtagal noqoto waxay dadku ku qanceen inaan professor Suleiman dalka aanu ka bixin ee uu dalka joogo waxay odayaashu ku hadaaqeen iyo saaxiibiga awdalo oo ku hadaaqeen in la qabto professor Suleiman oo la ila fariisay la ila halka noo fariisay la ila dibadna u bixmaysid dalkana tagmaysid jaamacad baanu aasaasayna na horgal maxay hayd wax hadiyashaa in adigu na horgasho ummadi horoma marto ila daayirteeda dariyasho dariyalka daayirtuna waxa kowka ah waa wax barasho جامعة عمود واحد ما تروح الصينا جامعة عالية ما يهين وجامعة واحنا سوق بسي سومال لنا وحكة بتسي وحبرش هذا سومال لنا وحكة بتسي جامعة السنة كل السنوية ما ينسى كل هلك الله غفري انت بنتي كه الرئيسي ما المها واحد تري ضرورة مدو أي هلك سوق تجنا دائرة مرخي تماط وهركيني للي يربى الله الكونا وسومال لنا يسوال لك ربه oo jidadka meermeeraya oo meel ay u hoydaan iyo meel ay jaamacad iskuul ka bar wax ka bartaan inta midna ma yeen jirin arruurti Soomaaliland marka waxa halka uga soo muuqday ufuqa hortooda daruur madaw oo rajala aan adduunkuna rajo dad weynuhu dadkuna rajo ku nool yahay haddii dadku rajo beero nolol wanaagsan uma xadin marka iskuulaha halka marka la furay waxa jiray runtii Hargeysa iyo Boorama ayaa dhow iskuul oo private ah ayaa jiray oo halkan alaabta ka mid ahay dugsiyada dawladda laba saddex ba Hargeysa halkan la dayactiray hase ahaatee intii la furay xataa arday may gelino waxay ku waran jireen war kuwii horeba dabada meeriyaana jaamacada male oo shaqo male oo dugsiyo sare u hagaagsan male xaggeenu tagnaa marka duruufta ay Camood University ku soo beegantay waa duruuf caynkaas oo aad u qallafsanaa iyadoo duruuftaas ay jirto ayaa niman dhalinyaro ah oo carabta ka shaqeeya ayaa fikradda soo jeediyay in jaamacad halka laga sameeyo Camood maalintii jaamacad baan ka dhigaynaa dadka boqolkiiba sagaashan waxay ku ahayd waxaan suurtaba geli karin waxaan isku dayday inaa dadka fahamsiin cawaaqib badan oo adag ayaa kala kulanay gruub markaan ku jiray waxaan galay dadaal mana waxay ka dhalan doonaan waan aragnay aanu horta taraygarayno sidii aanu kicin lahay dad badan war oran karo nan awdur bay badan kuugu badnaayeen
أي نرى فهمين إن لو باهية ما أراكر أوضل كلي تفلس إن تبضك أنك سورجين هو أوضل يوم بطنان ما تعرف تلك والله طب أوضل أندل وانا كيسي سوال لما أمها يا قيم لي بحد من الخاطئ عندما كان الأساسي وحيحي تدوية سلاشن كي قبالت بضن أيانا قسو مرتي ويددكم ما بين فهم سنين بوح بضن بين فهم سنين وحاي جامعتاي إن يرؤوا وحفامي سيون بأمركا كل رتي إن هوشا أي بلوضو قل لآني وإفتير لآني كدبنا وضيال قياسي هو جامع مديو حاجة دار علمي ولا قرنايو الله ونحرسته أيه يجونا كودير شذي هنا يقرب قلان دكتور سليمان يوحي كلا أيام قرن ساهوشة توني هنا بلابان ساسي هوشك بلابان تي أنا ومركا وحنجوي ودومي وحبرش الكول كان ها أنا وافتير لا أنا سير لقوك بتي تطبيع صغير اللي هي صغير شكي مقالة بورمي لقوا عن صدي إن جامعة مقعيق اللي هذا عمودي نباسدي إن هالك اللي قفره لبيه طوان بلوت إياه هلو سيقاسي سعودي هساها تيلا مبلابين إلا سنتكي تطبيع صغير شكي بشي أوكس صدح يتوبان كيدي إياه نو إنتا نشاعينا إياه صدح يتوبان كيدي أردي بقولي اللبيه كنتم أرديه ودوكسي يدا ستريبريقا كبحي ودبدي إسكي تشوبي وهرقيسي يقبيل إيا بورمي كبكو أيها الكل يتحلى قاعد. ولبا سنة كهرو مر كان تام عدى أرتدى قادني إني مر كان قادني. فصح ما نان هيسن. دولتة كمان ما سوف فصح قادنو. وحرس ما يني إني. تام عدى مر كان فورتان رسمي ما أنا دولتة ما فورين. وحسن نزلي. والهداد ما أنت مدحويرة ولا تكتان وتلاذان تام عدى مر سما يني إنه هلا فصح يرجستريسك هلا سمايو. دورفه هدل كان سدا لو قيمي ام مدحويني هذا وين سمينا ديب نو غدغا ميل لغا سو نوقدا ما جيرو وحن اسري كان عادي براده دي وين غريت هاي نو دمبايسو لكن برنامج تجاره او كاي مكا ودنش على جوهر كسودا ان انا سدي لهدان كارت ان انا تجابينو سكول كان امكا اينو جوغنو استوا سداسا او فيو اون مرايد لغا بخين وأن قصبت لقلب حلق وحيلالين هي لحنين يقوم وحبها يسن وعروتو ذو قاتونيس هي إلالية إيان حاج داير الله ونحاج داير وشاقي جامعاتو وحكوها بونتا إن لقديق عمود مركا وحاها بون إن أوراق إذن قرو ودومية وحبرشة إذن قرو ومركا وجوغين ليرها داير عامية هذا النول كان عاد بنسكو في عينين مركا ورقات يعني أخرى يجي السنة ورقات بوسية إلى إيجار أتقى سكول كان له ريجا ماذا هوينة تجارة نسمينة ذلك يسدو يهنا وانا رجنا دوس السرم هو يجتمع بعد ما تشتو أردت دبدي يسوي سرتشوك تسرتشوك هبنا يارو يسرتشوك تجارة صدق بلاد نسمينة تجارة دي واحد نسمر ورقات نسمينة هذا الناجح نقطتنا دورة دورة تجا هدي أي نقوم وإذا هلك أكون داية ده بتمر كي ناجح نقطتين وسخن عيني إن فكرتنا أي سعون أيسو ضد بعض الناس يقول له ويه هنتيدي اللي هلك خرو أرتدي يا رضوب هنتهاي أرتدي لوك تشوكتي أيام ما تحبين لو تكنو تجابة ده ما نقش أنا ما تحبيني أرين تحسان خود غارني بس هما الناس هو دونه نو تجابة هاي تجابة دي نو حنو أرجعنا إلى ناجح تهاي مركا واحد شاء الله إن أنا أقول راعي تجابة ده ما تحبيني رنتي آدي أيو نوسو دوي وهو الاتجاه هذا أتقرت السويسين وفكرت في عمبا يا حيد وانا نقول رعني جامعة دي عمونا والديوان قليل تلا بدي كل حكتنا واحد نقطة إن أنو أردي ديك شغال جوهر قليلنا برنامج حل صناعة أنكو بلغونا ونسلينا هبل أردي در خبية إني هير جامعة دي تقاري كران وأما أيهين بقى إنجريسي يو في إنجريسي يو يا حسابنا أنو سنة كأودني قليها في دو بقينا الناس وترى نو هو برسمة إلا كان عاد هو بهن تاعي وحنا تكوها مريني يا مات
ninkii bashiir ee soo aftuubay bashiir cumar gud ee soo aftuubay markabka badda ka soo aftuubay ee kutubtii moogtahay heer jaamacadeed oo moogtahay cabuud markii dambe iyadu dadka kale ku caawisay ya halka keena jabuuti baanu tagnoono 4,000 inuu kaga soo qaadanay intaa kabacdina waxaanu samaynay qorshihii jaamacad lagoodi lahaa ayaanu dejinay sanadka aanu iibsanaynu ku iibsanayna sugaya aynu ardaydii meel isaga gelinayn intaa waxooga ingiriisi soomaali baranay ayaana intii halkan joogtayna marka aanu dejinay manhajkii siyaasaddii jaamacaddii structurekii qorshe jaamacadeed oo dhan ayaanu dib u samaynay taariikhda soomaalilandee waxbarasho waxbarashada sare cammuudiin best way kaga bilaabatay haddii aad doonayso jaamacadda cammuud inaad waxbarashada soomaalilan wax ka tira amaad ka qorto waxaa kow ka maalinta cammuud university halkaa laga bilaabay ayaa taariikhdii soomaaliland ee waxbarashada heer jaamacadeed kow ka khayr allaha siiya waxa weeye ididiiladii iyo ku dhiciddii waayo in jaamacad la abuuro kiyoo soomaalidu ay burbur ku jirtay waxay ahayd arrin aada u adag hase yeeshee professor saleebaan iyo duqeydii gobolka gaar ahaanna kuwii degmada boorama iyo waxgaradkii kale markii fikraddaasi timiday waxay suurtagelisay in jaamacadda dhidibada loo taago oo burburkii ku yimiday dowladdii hore soomaaliya kadib ay noqoto jaamacaddii ugu horreysay oo geyigani iminka la yidhaahdo somalilan ka bilaabantay sanadkii 79-kii bishii august 13-kii ayaanu intaanu shaacinay ayaa 13-kii arday 120 arday ah oo dugsiyada sare beriga ka baxay oo dabadda iska joogay oo hargeysa iyo gabiile iyo boorama ka kooban ayaa halkan itaal lagaga qaaday bisha 17-kii waa bishii august ayaa waxaa la soo saaray natiijadii oo aan ku bilaabaynay 56 arday oo tijaabo ah 56 arday oo tijaabo ah marka taas ayaa ahayd tallaabadii ugu horreysay ee cammuud jaamacadda cammuud loo qaaday markii aan helay markii dadkii ogaadeen in ardayda la qaatay jaamacadna la furayo iskuulladii awal laga maagi jiray dib baa loogu wada noqday kuwii primariga ha dayac tiray waa ay buuxsameen kuwii secondariga ha dayac tiray waa ay buuxsameen marka waa hadalkaa ka garanaysaa inuu rajihii qayb ahaan ardaydii u soo noqday kaambaskii cammuudeeda rasmiga ahaa ayaanu dayac tiray isna ku bilownay ha waana lacag markaa u hayn laakiin magaalada boorame ayaanu galay waxaanu ka samaynay fundraising ama maqaaran ururin ilaa $9,000 ayaana siiyeen dowladda soomaalilana allahu naxariistay madaxka ah maxamed xaaji ibraahin cigaala $5,000 bay noogu soo dartay oo sakadahan agtayada inta naga soo jeedda labada sakadood ee jaamacadda xaggan xabishada u soo xiga ayaanu dayac tiray inta maraysaanu haddana xiriir kala samaynay hay-adaha caalamka ayaanu la samaynay laakiin waxaan idiin sheegay saddexdii sane u horreysay jaamacadda cammuud waxa qayb weyn ka qaadatay warbijoogarafi soomaaliland iyo marmar soomaalida kalaba horta jaamacaddan gobolka awdal oo keliya ma dhisin ragga abudabay joogay oo magacyadooda runtii ay fara badan yihiin ayaa halkaa abaabulay shirkii ugu horreeyey ee dagaaladii sokeeye kabacdi soomaaliland isugu timitay halkaa shirkii jaamacaddanu ahaa taageerayaal waxaanu helay aada iyo aada u tiro badan oo dad waaweyna oo runtii horow socda kuwaasaa horta aada iyo aada noola tiiriyey hawshii markii aan doonaynay inaanu qabanno oo laaraan ururin jaamacadda cammuud si loo taageero gebi waa la isku raacay iyagoo dadkaasi aanay muddo u yar wada hadlin oo soo kala dhex gareen ayaa haddana jaamacadda cammuud miis la isugu yimi xaflad ballaaran oo abudaba lagu qabtay barta ay ku taal balayaba allah barta ay ku taal balayaba allah ka badbaadiyo ka dhigay barada bini aadan tegay ku bariisto nabaad bili raacsan oo loo buriyayba waagii baryaba dowladahaa soo maray ee somalilan mid waliba ogta waxaan ku soo gaarnay 3 madaxweyne iyo 8 wasiir oo waxbarasho waxaan ma raba la ilaawi karayna wasaaradaha waxbarashada ee markaa jiray 4 wasiir baa ka soo qaaday runtii oo jaamacadda aada iyo aada u taakuleeyey waxaa ugu horreeyey daahir maxamed yuusuf daahir ma jaamacadda wuu ka qayb galay diiwaangelinteedii
inu nagu wareejiyo dugsigii sare secondary school ka halkana inu madaxweynaha kabkaan noogu tagay isagu wasiirkii ku xigay ee runtii 8 wasiir 4 ugu faa'iido badan ma sheegi waa Axmed Yuusuf Jacaale oo barnaamijka diplomaha ee aanu daaraha bad ka dhisnay iyo qalabka kombiyuutarada ugu fara badan iyo gaadiidkana bad ka iisanay inta tartan loo galay barnaamijka iyo uu maal gelinaysay kharash badan baan aanu la socday anuu baa lagu wareejiyay wasiirkaasa uu sabab ahaa runtii wasiirkii saddexaad waa Xasan Maxamuud Warsame Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Galweyne isaga ayaa dugsiga hoose oo dugsiga sare ee beeraha aan jiray jaamacadda isagaa ku wareejiyey barnaamijka iskoodka isaga hirgelinteedii amarkii madaxweynaha fuliyey dowladda hadda joogta halkan wasiirkii waxbarashada hore Samsam Cabdi Aadan baa joogta haddana wasiirkii maaliyadda labada wasaaradood ay fadhideenba wasiirka koowaad ee ugu faa'iido badnaa iyada weeye jaamacadda Cabdi Aadan waxaan hay'adaha kale iyaguna aan aad ugu mahadnaqayno waa Dahabshiil Telsom aqalkan lagu jira hadda isagoo aan dib u duminay oo intaa uu ahaan jiray intaa waxa noogu daray Dahabshiil baa noogu daray qolada Telsom iyo mulajidka laamida ee dhisay ee jaamacadduna bad bixisay ayay qayb ka ahaayeen iyo waxyaabo kale Amud Foundation oo halkan wakiilkayga fadhiyaan jidka waxay ku soo dartay laamida labiya sideetan kun oo doolar Alif la kurebe, alif los debe, alif la gode. Ah, alif la kurebe, alif la gure. Alif los debe, ala gure. Jaamacad Cabdi Aadan dadkii soo taageeray kuwii maalgeliyay iyo kuwa isticmaalay ardayda baa inaan wada hambalyeeyo ummada reer Soomaaliland iyo kuwa dadka kale ee Soomaalida ee Geeska Afrika ee Jaamacadda Cabdi Aadan isticmaala waxaan leenahay 20 sano hore guul weyn bay ku dhamaadeen waxaan rajaynaynaa in 20 dambe soo socdaan insha Allah cidii amriga ku simo inay halkii ka sii aanba qaadaan oo iyaduna ay afartan guurada marka la dabaaldegayo in tan loo arko dhibic yar oo meesha ku soo koranay ay marka cimlaan noqoto biidnillaah waxaan u mahadnaqaynaa waran waa aakhiran ilaahay oo inoo fududeeyay hawsha iyo intii dad ahayd ee hawsha ka qayb gashay wabillahi tawfiq barashada cilmiga waga bursada burami loo wada fogey barashada cilmiga waga bursada burami loo wada fogey magacay waxa la yiraa Aadi Yuusuf Abukor waxaan ku magac dheeray dhaqtaraada hadaan ka hadlo lawatan sano guuradii Cabdi Aadan University waxaan jecelay inaan ku daro inaan ahayn markan la shaqeynayay hay'ad la yiraa Progressio in aan ahayn dadkii la bilaabay 1997 waxaanu naga codsadeen aanu fahamnay inay u baahnayd Cabdi Aadan markaa macallimiin Soomaaliyeed way haystay laakiin macallimiin ajnabi ah oo wax ka dhiga markaa ma jirin marka macallinkii ugu horeeyay ajnabiga ahaa gabadh la oran jiray Janice oo Ingiriis ah ayaan u soo recruit gareynay waxay markaa ka dhigi jirtay qaybta la yiraahdo business administration gabadhaas waxa joogtay bilowgii ilaa dhowr sanadood bay joogtay markii dambena diin baaba ka noqotay baahidii markaa Cabdi way kordhisay waxay gaadhay inay u baahdaan markaa qolo IT la yiraahdo xagga IT-gana waxaan soo kareen waxaan markaa u recruit gareynay nin Kenyaana oo khabiir ku ah xagga IT-ga Cabdi halkaas ka soo bilaabay scratch ba ka soo bilaabay iyadoo aan dhaqaale badan haysan iyo macaawino badan haysan marka dee maantana wayna ka aragnaa 20 sano ka bacdi Cabdi waa jaamacadaha dee ugu waaweyn maanta Soomaaliland oo intaasoo kumaakumi ka soo baxaan marka waxaan doonayaa inaan ilaa awguuriyo aan u tahnadeeyo nimankii from the beginning nala soo shaqeeyey nimankii kasoo shaqeeyey ee weliba uu horseed u yahay Professor Suleiman.
ألف لا كرنبي ألف لا استمي ألف لا قودي ألف لا كرنبي ألف لا قري ألف لا استمي ألف لا قري جامعاته waxaa lagu furay laba kulliyadood kulliyada waxbarashada iyo kulliyada maareynta iyo maamulka ama business ka loo yaqaan aan anigu amuud hadaan ka warramo waxaan ahaa odayaashi saddex oday ugu horeeyay boorka ahaa Allahu naxariisto Jaamac Maxamed iyo Haaji Daahir oo cilmi iyo aniga oo Ahmed Miisan la yiraahdo waxaan ku bilaawnay jaamacadda lixdan maxay ahayd arday maanta waxa uu marayaa in enrollment ku 1400 ilaa 1600 marka halka waxaad ka arki kareysaan difference ka u dhaxeeya faculty-yadu waxay ahaayeen laba faculty hadda faculty-yadu waxa ay marayaan 13 faculty department marka la yiraahdana waxa ay marayaan 60 department ayaa weelayay dabcan jaamacadda waxa ay rabtaa hadda ay u higsatay doorkii koobaad wuxuu ahaa degree-ga koobaad ayaa bay ahayd hadda jaamacaddu waxa ay leedahay degree-ga labaad ayay leedahay oo hadda 3 difcood ka qalin jabiyeen degree-ga labaad leftarkiisa waxa lagu bilaabay 3 program haddana waxa uu marayaa 9 program marka halka waxaad ka arki kareysaan muddada 20 sano ahayd jaamacaddu inay horumar ballaaran ay sameeyeen higsiga hadda noogu xigaana waxa weeye in degree-ga saddexaad ama wax loo yaqaan PhD-ga jaamacaddu sidoo ugu dhaqsaha badan la ayu bilaabi doonto sanadaha soo socda hadii Ilaahay raaxo waxsanayno anigu magacaygu yahay Cabdi Nasir Daahir Ciige ahna associate deanka xafiiska arrimaha ardayda iyo la-talinta waxaan horta aad ugu faraxsanahay sanad guurada 20-aad ee ka soo wareegtay aasaaska jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud markii la furayay aan waxaan ahaa qof aad u yar waqtigaas uun fasalka koowaad 1999-kii u diyaar garoobay fasalkii koowaad in la qoro maantii jaamacadda la furay runtii waxaan ahaa in caruurtii markii waqtigii xilligaasi yimiday yarayd ee intay boorba ka soo ordeen u daawashay yimiday jaamacadda Camuud weliba xilligaasi laga celinayay yani inaan hoolka iyo agagaarkiisa soo dhawaano waxa maanta isbedela in anigoo waqtigaasi jaamacadda Camuud la aasaasay ahaa qofkaasi inaan maanta ka mid ahay shaqaalaha iyo maamulka jaamacadda Camuud anigoo jaamacadda Camuud ka baxay 2013-kii kulliyadda Economic and Political Science isla sidaas oo kale aan ahaa ama aan noqday gudoomiyihii ardayda ee jaamacadda 2013-2012-2013 ahaana markaasi ardaygii ugu sareeyay kulliyadda Economic and Political Science maantana aan ahay shaqaale ka tirsan jaamacadda Camuud waxay taasina tusaysaa horumarka iyo isbeddelka baaxadda leh ee ay sameysay jaamacadda Camuud in dhalinyartii markii jaamacadda Camuud la furayay fasalada koowaad la qoray maanta ay noqdaan yani midhahay ugu wanaagsanaa ee jaamacaddu soo saartay dib nooga shaqo galay nin kasta oo ka soo qayb qaata jaamacadda dhisideeda min awalaha ilaa aakhiraha waxa sadaqa jaariya waxba lagu bartaa cilmi baa lagu bartaa sadaqa jaariya ku noqonaysaa hadal idea ku darsato halka waan u hambalyeynayaa gaal iyo islaamba waxa Alla wixii waxna la soo qabtay waxaan kale oo aan welcome leeyahay nin kasta oo doonaya inuu waxna la qabto ama waxa uu noo talo oo soo dhaweynayn waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo contribution ku lahayd aasaaskii jaamacadda Camuud aasaaskeedii horumarkeedii gaar ahaan gudoomiyaha maanta jaamacadda Camuud Barsoor Suleyman Axmed Guuleed oo 20-kii sano ugu dambeeyay ba isagu halka joogay runtiina taariikhda wax ku leh waxna ku soo kordhiyay taariikhduna ay qori doonto wadankeenu waa wadniyi shirkeenna waraabinaa yadiiko wanku wardiyeynaa
دكتور عبد الرشيد عمر شيخ الأئمة بالإيران وحنا نهدين كقيب تدنت الك ما الكها دنتيستريجا ما الكها تاريخ عمود يونيفرسيتي دي بقول الله من مايو هرتيبة ليدي هل كان كسب لونا نواد وجدين ما قاعهم وحي كذي جت السومالي يا السومالي لنا والسوا ويعضحي وعد والبوي تقارنا ما تعد له شيء يا مجرتو أذ بنا قفر حسنا حين برلبات إن الأجوجو عمود محايا هيدي لبات جوردي دي وحن كلون أذ قفر حسنا إن حضان أنا قضت كانوا كيبين إنه وحن جرين عروت هيدي مكانن وحن قفر حسنا إن عروها هيدي إنت دي بدك كهني أي كهلين كوي هل كان أي جلين أي كجيران ما أنت جامع دنا عمود أو كم دي هني حضان كسالك سوق قطع إن كي جوا كم ده ويا إنقلب بوه يستي فرصة فربضنا وكفي عن تن لكن وح أمير فرصة ما هان تن إنه كجفي عنيه وضت كينه هلايو قلب كينه الله هجر بحيو معي هو محمد عبد عثمان أهنا هرمود كلية بيرة هي ديجان كجامعة عمود وحن مركوجه رئيسهم باليوم دريا سنة جوردي لواتناد إكسو ورتي أساس كجامعة عمود وآه ما أنت مالين وين وجامعة دورنا حسيسه وحن فرحت جارية أنا كمي دها برودجي أماردي جامعة عمودي اسلام مركانا كامل نقطة شغاله هيجا إيميجانا هرمود ككلية دا بيرة هي ديجان كي جامعة عمود هنا سجارة وقريب قاطه مالين توين حسكا سنة جورة الله عترات إكسو غريتي أساس كي جامعة عمود كلية دروحة هاي كلية دي أفراد يلاقوسو درجة جامعة وحنا الله أساسي لبكون يشنتي وحلاقو أساسي أفرتنا أرضي يلا ما معلم بلاقو أساسي ujeedada loo aasaasay kulliyadu waxay ahayd in la helo arday aqoon iyo xirfad leh wax soo saarida isla markaana ka shaqeyn kara kohortagida dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka isla markaana ay noqoto xarun research ama cilmi baaris oo u leeyahay dalku ama jaamacadda inay noqoto ujeedooyinkaas ayaa ahaa ujeedooyinka loo aasaasay maanta waxa kulliyada dhigta arday 300 oo arday ah oo isugu jira hablo iyo wiilal ardayda dhigta jaamacadu badankoodu waxay ka yimaadeen qaybaha kala duwan ee dhamaan Soomaalidu degto magacaygu waa Cabdi Fatah Maxamed Cabdullaahi Shandi kaas oo ka yimaaday shabeelaha hoose gaar ahaan degmada af gaar ahaan magaalada Afgooye aan wax ku barto hadana imikan aan jooga jaamacadda Amood University Amood waa hooyada aqoonta barbaarisa waxaan leeyahay sanad guur waan jaamacadda Amood magacaygu waa Saadam Hussein Maxamed waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barta jaamacadda Amood qaybteeda business ka gaar ahaan maareynta mashaariicda ama project management waxaan ahay arday sanadkan qalin jabinay marka aad baan ugu faraxsanahay in maanta ay tahay sanad guuradii 20aad ee jaamacadda aasaaskeed ay ka soo wareegtay inaan qayb ka mid noqdo anigoo senior ah ama ka soo aado anigoo xafladii qalin jabintaydii runtii run ahaantii jaamacadda Amood waxaan dhihi karaa istamaada of University of East African University. Boraman waxaan dhihi karaa waa is a place you can call a home wherever you came from. وغادة دكسية وغادة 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 ولا ليال وغادة
magacay waxa weeye Cabdi Samad Ciiga Hambaane hormuudka kulliyada maamulka maareynta ganacsiga ee jaamacadda Camood ee sidaan sheegney waxaan kamid ahaa ardaydii ugu horeysay ee jaamacadda Camood ka baxday waxaan ahaa ardaygii 66-aad ee shahaado ka qaatay jaamacadda Camood waxa kale oo farxad weyn iyo inaan maanta aniga oo kamid ah madaxda jaamacadda Camood gaar ahaan hormuudka kulliyada maamulka maareynta aan ku soo beegmay inaan ka qayb qaato labaad sanad guuridii 20-aad ee jirtay jaamacadda Camood waa farxad weyn oo Soomaalo dhan u soo hoyatay in sanad guuridaasi waa wax la soo dhisay 20 sano oo dadku dhan anfacay waxaan hambalyeynayaa dhamaan dadkii ka qayb qaatay dadkii wax ku bartay iyo inta jecel horumarka Soomaalida iyo gaar ahaan jaamacadda Camood anigoo magacaygu yahay injineer Axmed Cawaale Axmed ahna prodigy ama wax soo saarkii jaamacadda soo saartay waxaan kulliyadda jaamacadda kusoo biiray 2009kii taas oo ahayd markii kulliyadda injineerka la aasaasay ahaana ardaygii ugu horeeyay kulliyadda injineerka soo gala 2009kii muddadan soo galay runtii jaamacadda oo jaamacadda runtii baahi weyn ay qabtay qaybta dhismayaasha iyo infrastructure-ka qaabka jaamacaddu taalo baahidaasna keentay inay jaamacaddu kaga maaranto injineerada dibadda uga imaanaya bal inay kaga maaranto soo saartay dad injineera lotkii waxaan ahaa ugu horeeyay soo saarto oo ay markii 2011-2012 ka qalinjibiyey muddadaa runtii jaamacaddu may lahayn landscape-kan quruxda badan leh may lahayn dalgyadan iminka saddexda ay soo kordhay may lahayn qaarkood laamida quruxda badan leh may lahayn markaan soo galay laamida quruxda badan ee jaamacadda soo gashay waxa dhisay ardaydii ee ka qayb qaatay kulliyadda oo ka mid ahaa landscape-kana iminka aad arkaysaan quruxdana waxa soo kordhiyay kulliyadda engineering-ka oo runtii iyaduna point-ku weyn bal lahayd haddii aan kulliyaddan aan madaxda ka ahayn dhiinka ka ahay wax yar ka idhaahdo dhulka soomaalidu degto waxaan oran karaa waa iskuulkii ugu horeeyey ee abid laga aasaaso oo bixiya digrii dhab ah waxaa jira meelo fara badan oo iminka waqtigan aan joogno ama 15-kii sanood ee u dambeeyey laga barto shaybaarka laakiin badankoodu waxay u badan yihiin diploma laakiin waxa weeye kulliyaddan shaybaar Camood waa 5 sano waa sanad preparatory oo ardayda lagu diyaariyo iyo 4 sano oo toos loo dhigto iyo sanad la yiraahdo internship waxay noqonaysaa markaa ilaa 6 sano dhowdhow iminka waxaa ka baxay kulliyadda ilaa 4 difcadood marka laga bilaabo gobolkan Awdal oo jaamacaddu ku taalo ama kulliyaddu ku taalo ilaa iyo Kismaayo dadkii ka soo baxay way ku daadsan yihiin 4 difcadood waxa weeye runtii guul ayay u tahay jaamacadda wax weyn bayna ka bedeleen meelo badan bay ka yihiin macallimiin iyo shaybaaristayaalba waxa weeye jaamacadda Camood gaar ahaan qaybtan loo yaqaano College of Health Sciences qaybta caafimaadka oo 6 kulliyadoodihii waxay u baahan yihiin cusbitaallo ama meelo ay ku tababartaan waxa weeye halkan iminka aan fadhiyo ee aan ka hadlayo wadarkaysaan hareerahayga waa shaybaarka cusbitaalka la magac baxay Al Hayat Medical Center oo ku yaala magaalada Boorama dibadeeda meel aan ka fogeyn halka ay ku taalo xafiiska weyn ee laga maamulo jaamacadda Camood oo inaga qabanaya iminka waqooyi bari waxoogay 2 kiiloomitir cusbitaalkan waxaa dhisay hay-adda la yiraahdo Camood Foundation runtii waxay noqotay arrin aad iyo aad loogu diirsaday markii cusbitaalkan dhismihiisa dibadda loo taagay cusbitaalka markii la dhamaystiray waxaa lagu wareejiyay jaamacadda Camood jaamacadda Camoodna intii tamarteeda ahayd iyadoo kaashanaysa kaalmo mar walba ay ka helaysay
عمود فونديشن وحلا قد ذالي إن أو أسبتال كان النقض مد إن سدح شقاق قبته شقاد وجوه الرئيسة إن لقو دريالو دتك بوكانكا ومرك اللباده إن أي دانيير الأولي أنا نشام عدك بحين هديه دخاتير هديه نرس هديه لابوراتوري هديه فارماكولوجي iyo kuwa kale ba meel ay tababarka ku qaataan oo ay xirfad dalbarayo ku barks gareeyaan ama lagu tuso wa marka saddexaad een muddo imka laga joogo ilaa 5 sano ama 6 sano hospitalka waxa lagu soo biiriyay takhasus post graduate oo dhakhaatiirta la seenayo alxamdulillah rabbil alamin hay'ad yaduna kulliiba een la iraado somdaf oo ay inta badan dhakhaatiir mareekan ay hoggaaminayaan oo tabar ku shaqeeya volunteer ku shaqeeya asal aan salkooguna yahay dalka Kenya ayaa runtii halkan u soo wareegay takhasuskaasi oo 3 sanadoodana halkan ayuu ka socdaa oo ay waliba u bixisay scholarship inay gaaraan hadafkooga ahaa inay ka jawaabaan baahida bulshada ay u baahan tahay dhakhaatiir takhasus leh سياس دردد أي جامعات دو برغرام كان بلوضي برغرام كان وحاو كوشاقيا سايد كيس أو كوشاقيا وحاوي أما مياش أو كوشاقيا وحاوي مغارة دا بورما إساقو كهول غلا دمان اسبتال دا كويا لمغارة دا بورما اسبتال كسنتر كاوا أما أدو دحات كاوا هو اسبتال كالا حياة دا اسبتال وحان وران كرا وحا إمكا ديار قلوبيا إن يغن الدفعات دي أفراد أو دخاتير تاسي لو يقانو فاملي مريسان دكتاريس ay magaranay saayay afar difcadood tii afraad soo bixi doonto sanadkan hadii Ilaahay ka dhigo waxaan ahay ardayda sanadkan 2017 ka qalin jabinaysa kulliyadda caafimaadka qaybta waliba medicine waxay ahayd muddo 19 sano intaan waxbarashada ku soo jiray ee buug iyo qalin aan watay laakiin todobaadii sano u dambeeyay waxay lahayeen micno gooni ah oo way ka duwanaayeen intii hore waayo waxaan eriyeenay laba xaraf waxaan eriyeenay title-ka DR doktornimada taasi oo ii diiday hurdo iyo jeefba ilaahay ka sokow iyo waalidkayga waxay ahaayeen jaamacadda amuud tii intay gacmaha qabatay igu tiri halkaas aad sheegaysid ee hurdada iyo jeefka ku diiday ana ku gaarsiinay kuliye da nursing-ka iyo mulisooyinka waxaan ku bilownay 22 arday nursing umbay ahaayeen waxa la weeyeen bachelor's degree 4 sanadood bay ahaayeen 4 sanadood ee u horeeyay halkaas 4 sanadood bay ku baxayeen laga bilaabo ilaa 2014 waxaan ka dhignay 5 sanadood curriculum-kii ma bedelay curriculum-kii sidoo u dhanyahay college-ka amuuda field science waxa weeyeen competency based waxa la yiraahdaa dad wax ku saleysan farsamada marka ee barnaamijka oo international ah oo imika cusub ayaan ku wadnaa een kuliyada caafimaadka ee nursing-ka iyo milisooyinka waxa ka baxay ilaa maanta ay joogno 147 arday oo ah nursing ah iyo 67 milisooyina 210 ilaahay mahadii waxa weeyaan maanta aan joogno intaas oo ka baxay waxay maanta joogan tuulo u joogan gobolka awdal waxa kale joogan gobolada Soomaaliya Soomaaliland iyo khaliijka iyo dibadda way u baxeen qof walba shaqo haya maanta qof ka baxay iskuulka nursing-ka iyo milisooyinka ma jiro oo shaqo hayn alxamdulillahi rabbil caalamiin jaamacadda amuud de waxaan oran karnaa burburkii ka bacdi waa jaamacadda waa hooyada labaad ee wadanka jaamacadda amuud yegleelkeegu waxa uu ka jawaabay ama uu noqday tusaaleyn in ay jirto kalsoonidii ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ummada reer Soomaaliland ay wax u wada qabsan lahaayeen waxaan iyaduna xusid mudan lana iloobi karin jaamacaddu doorkay aniga maanta ay ku leedahay run ahaantii jaamacaddu waxay noqotay meel
fikirkii iga dhex guuxayay nolosheyda oo ka mid ahaa inaan noqdo shaqsi bulshada saameyn ku leh ama barta guud ahaan maamulka iyo maaraynta sare inay noqotay goobtii igu soo saartay inaan qof caynkaas oo maanta soo bartay maamulka iyo maaraynta aanan ku kalsoonahay taasina maanta waxaan kula dabaaldegayaa 20 guurada jaamacadda oon leeyahay hambalyo hambalyo camuud university waxaan ahay hormoodka kulliyadda waxbarashada ee jaamacadda camuud kulliyaddani waxaa la aasaasay 1998 waxayna ka mid tahay labada kulliyadood ee ugu horreeyay ee jaamacadda lagu bilaabay waqtiga ilaa imika inuu joogno oo 2017 kulliyaddu way shaqaynaysay waxaa ka baxay ilaa iyo 16 dufcadood marka lagu daro dufcadani sanadka qalin jabinaysa oo digrii ah waxaa kale oo ka qalin jabiyay kulliyaddan 13 dufcadood oo diploom ah labada group ama labada program ee midda digriiga ah yahay midna diploomka yahay ka digriigu 4 ayay ku qaadataa inuu kulliyadda ku dhameysto ka diploomkuna wuxuu ku dhameystaa 2 inta qalin jabisay markaasi hadda waxay ku baahsan yihiin waddanka dhammaantii Somaliland, Puntland, Central Somalia and South Somalia inta way ka shaqeeyaan sida caadiga marka feedback aynu ka helo dadka marka iskuulada ay u shaqeeyaan iyo gobolada ay joogaan waxa la noo sheegay inay ardayda ugu macallimiinta ugu tayada wanaagsan ee hadda ka shaqeysa waddanka ay yihiin macallimiinta halkan ku tabarnay ka shaqeeya dalka dhamaantiiba okay waxaan u hambalyeeyay inaa insha Allah to awwalan wa akhiran ilaahay wa rafta xaqaha oo mahadnaqayna marka hore sagaadna abuuray sagaadna khalqay marka labaadna maamulka jaamacadda cumud sare oo hormood u yahay professor Suleiman Axmed Guuleed yaanu mahadnaqayna iyo ku xigeenadiisa dhamaan inaan aad mahad ugu jeedinayno ku dadaalay xaqaha inay kulliyadda furaan oo ay runtii wixii qalab ahaa u dhiman u keenaan taas baan iyagana uga mahadnaqayna insha Allah ta'ala يا معلمين تيضا يا أرضينا دبان إن شاء الله تعالى hadaan imaado kulliyadda IT-ga iyo ardayda barata kulliyadda 2009-kii baa la aasaasay anigaygan idinla hadlayo waxaan ka mid ahaa ardaydii ka baxday jaamacadda Amud 2014-kii waan ka baxay markaana shaqaalaha lii qaatay dad badan markaan la sheekaysanayo la kaftamaan waxa uu warfahad adigu malaha jaamacad dibadda baan iyo ku soo baratay cilmigan dee aad sidan ugu shaqeynaysaa laakiin waxa aan ku shaqeynayno waa cilmi aan ka baranay jaamacadda Amud oo maantaan imid dhawaan xasuustaa computerka si loo daaro si loo dameeyo maan aqaanay wax badan kama sii aqoon maantana waa anaga hadda shaqaalay jaamacadda Amud ka mid ah weliba aan idigu daree anigu waxaan ka imid magaalo kale oo buu hoole meel ilaahay secondary iyo waxbarashada idii kusoo qaatay Amud waxbarashada anigu maantana waa aniga ka shaqeynaya shaqaalay ka mid ah marka qofku dalka ayuu wax ku baran karaa haddii ay ka go'antay kadibna uu ka shaqeyn karaa taasna hal aaminsanaado
ardayda aan wax barnay ee jaamacadda ka qalin jabiyey hadda qaybaha kala duwan haday noqoto dawladda wala shaqeeya haday noqoto shirkadaha gaar loo leeyahay taasoo iyo samtaal ka shaqeeyaan qaarkoodna organization-na u gaar ayaa furteen oo ay system-yada iyo database-yada iyo website-yada iyo waxyaalaha ku sameeyaan cilmiga IT-gana waa cilmiga maanta dunidu ama taqaanaa lagu tartamayo haday noqoto dhaqaale haday noqoto xitaa dagaalka waxa weeye ee lagu jiro caalamku waa hal isticmaalaya waa technology-yada ألف لا كرنبي ألف لا أصدبي ألف لا قودي ألف لا كرنبي ألف لا قودي ألف لا أصدبي ألا قودي مقعي هو مهدي عمر شيخ وحنها أرضي دي قشي جامعة عمود لبكن بشي أكتوبر وحنا كبحنا لبكن يو أفرتي رمتي الحمد لله وحي هيد واختي في عن باي هيد جامعة في عنا واي هيد لطكي صدحات بانها واختي يدعس رمتي أنقو وحن كوفي عنين فرصة دا وحن هلاي ليبراري في عن واي جامعة دولايض هايبان لكولاني وحبرشادنا آد بان وها مون قبني waxa ilaahay mahadi ahayd in aan helay waliba maamul aad u fiican madaxda maamuleysay jaamacadda oo ahaa iyaguna dad aad u dhirin badan ardayda oo runtii la'aantoodayna waxba suurta galeen waayo waqtiga dadku ma aaminsanayn in wadanka wax lagu bartay ay wax tarayso laakiin maamulka jaamacadda ayaa wuxuu ahaa dad ardayda aad u dhiri gelinaya aad wadanka u jecel taasa keenta in anaguna aan maaragtay waxbarashadii aan u soo jeesano alif lo kornebe alif lo asdebe alif la gode alif lo kornebe alif la gure alif lo asdebe la gure ألف لا قودي ولا قري ألف لا قرنبي ألف لا أصدمي ألف لا قودي ألف لا قرنبي ألف لا قري ألف لا أصدمي ألا قري لابريرغا عمود وحا وقتي جامعاده لفري وحنا سو قادني افرتن بو وحنا اسكرغان كو سو قادني وحنا الى سو قادي 15 اردي وحنا وها هل قل امي كنا واد اركيسان انت اولييد يهي هي انت فخله انت لابريريه كفرعمتي قيان كان انيغا افينيا لابريريدا وحا ويان waxa ka sii farcamay laabreeriga agriculture-ka ayaa ku xigay ka milisanka ku xigay ka law and shariica ku xigay ka post graduate-ka ku xigay afarta laabreeri ayuu sii farcamay uu laabreerigani ka sii farcamay uuna maxay haydeen isaga ku sana laba qaybood uu laabreerigani ka kooban yahay qayb tagsbuuga oo u dhaxeysa waxa la wax laabreeriga laabreeriyada oo dhan u dhaxeysa oo maxay de buugta aan ku bixino sanadka semesterka buugta la qaato oo la soo celiyo marka bilowga markuu la qaato la soo celiyo dhamaadka iyo qaybta kale oo landin buug la yiraahdo oo maxay qaybta hore waa tagis buug qaybtana landin buug baa la yiraahaa landin buugna waxa la amaahiyaa ardayda jaamacadda cumuudeed kadib wax ka dhigato marka landinka ardayda waxaanu siinaa laba kaar labada kaarba waxa loogu qoraa maxay de laba buug 15 cisho 15 ka cisho ardayga ka soo muxiye fine bank ka bixinaa in yar oo lacag 500 ardayga maalinta haduu la soo habsamo waxaan ku sameynaa buugta waan inuu sidoona aan ku tolnaa talabaad library-yada kale waa labo anagu si waan ka badan 6 qof baan ku shaqeynaa 2 qof oo tagis buuga iyo 4 qof oo landinka magacaygu waa Mustafa Maxamed Khayre waxaan ka mid ahaa ardayda jaamacadda Cumuud ka qalin jabisay 2004 runtii markaan hambalyeynayno jaamacadda Cumuud ama aan leenahay waa 20 guuradii jaamacadda Cumuud
macnaheedu waxa weeye waa labaatan guuladii jaamacadaha Soomaaliland waayo waxaynu ognahay jaamacadda Camuud inay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee Soomaaliland laga aasaasay waana sababta ay kula baxday naanaysta hooyooyinka hooyada jaamacadaha Soomaaliland marka dhinac markaad ka eegto waxaan xusaynaa labaatan guurada waxbarashada sare ee Soomaaliland aniga oo kaliya maaha yani jaamacadda Camuud tayadeeda anigoo hidda raacaya ama raad raacaya xaaskayga laftiisu waxay ka mid noqotay laba sano ka hor ardayda waxbarashada sare ee masterta jaamacadda Camuud ee qaybta caafimaadka bulshada waxayna ka mid tahay labaatan guuradeeda ardaydan qalinjabinaysa ayay ka mid tahay marka xataa qoys ahaan saameynta caynkaas ay jaamacadda Camuud nagu leedahay mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalaynayaa jaamacadda Camuud muxuu ahaayey waxaan leeyahay sanad guurooyin badan oo dambe insha allah ayaynu xusi doonaa anu waxaan oolnaa jaamacadda runtii jaamacaddan jaamacadda Camuud waa ta keentay runtii nabada maanta aan ku naaloonayno waa taan oo koobi ka tahay run ahaantii bulshada hadaan la jeheen iyada ayaa isku jahaysantay amnigana labaa loo kala qaadaa amni nufuus amni qofka bini'aadanka qalbiga gudihiisa iyo amni maadarta dibadda insaanku hadduunan haysan amniga gudihiisa qalbiga waxa weyn insaanku waxa weyn amniga guudna waxa la ku qabanayaa ma jiro runtii waxaad moodaa in jaamacadda Camuud ay aasaastay amnigii gudaha oo qofka qalbigiisa uu qofku wax ku fikiro wax higsado oo mustaqbal eegto oo iraadalkeedu socota waxba ku dhiman waxbaro ilaa imika ay jirto ardayda jaamacadda qaar ka mid inay PhD yihiin oo ardayda jaamacadda Camuud loogu balaamaanta PhD ba yihiin run ahaantii waxaan runtii aan oran karaa dhaqaalaha ay jaamacaddaasi magaalada Buurma ay ugu fadhiday soo kordhisay you can imagine lama qiyaasi karo caafimaadka dhan eed arkaysay Soomaaliland ku noolaysay waa hooyigii laga bilaabay kulliyadii ugu horeysay caafimaadkan halkan laga bilaabay run ahaantii waxaan moodaa telesoo markay aragtay in jaamacadda Camuud wax qabadka noocaas ay qabanaysay activity-geeda way iska rab istaagtay waxaana ka mid ahaa dariiqa aad arkaysay jaamacadda loo tagay inay qaybta ugu weyn ka qaadatay iyo waxyaalo badan oo aanan maanta tirin karin magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Riraash waxaan ahay wakiilka Dahabshiil gobollada Awdal iyo Salal runtii waxbarashadu waa furaha nolosha maadaama aan ahay mas-uuliyiinta waxaan ku raaxay gobolka haddana waxaan ka mid ahay ardayda waxaan jaamacadda Camuud ka qalinjabisay waxaan ku raaxay aad iyo aad ugu bogaadinayaa dhammaan qaybaha jaamacadda waliba anigu waxaan si gaar ah u sii bogaadinayaa qaybtan ka tirsanaa oo ah Business Administration iyo maamulkayga Cabdisamed oo aan leeyahay wax weyn ayaad la tarteen wax badan baad noo faa'iideysan kana dhargimayno iminkana waxaan barbaargaraynayaa sidaan uga mid noqon lahaa waayo aqoonta lagama hadho sidaan uga mid noqon lahaa qaybta postgraduateka ama master degreega si aqoontaydii aan u sii kordhiyo magacaygu waa Mukhtar Xasan Maydhane waxaan ahaa hurintii labaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Camuud waxaan maanta farxad gaar ah ii ah inaan ka qayb qaato sanad guurada labaatanaad ee ka soo waaday maalintii si rasmi ah loo aasaasay jaamacadda Camuud Camuud waxay ku soo beegantay xilli aan naftaydu meerayso saxaraha rajo la'aanta aqoon la'aanta iyo fursad la'aanta saxarihii waxay nooga noqotay koob ama goob aanu ka helno baad iyo baad oon uga helno rajadii aqoontii iyo fursadiiba waxay beddeshay noloshayadii oo ay siisay fursado badan oo markii hore aanan haysan ilaahay baa mahad leh waxaa mahad gaara sii leh dadkii iyagu hindisay hawshani ee u guntaday yaqleelida jaamacaddan waxaa mahad
aan la koobi karin la dadkii naftood hurayaasha ahaa ee maamulayay maalintay dhalatay ilaa iyo minahaada ama maanta ilaa maanta laga soo gaadho. Macallimiintii naftood hurayaasha ahaa, shaqaalihii hoose intaba. Annagu waxaan idhaa qisada camuud waa qisada qoyska iyagaba. Waa qiso ku xidhiidha oo shaqsiyan noo taabata weeye. Intaan wada dhalanay saddex baanu kaga qalin jabinay. Kii afraadna waxaan sugaynaa sanadka dambe inuu nagu soo afreeyo. Waa nolosha xaafadda sidaasay uga mid tahay. Waxaa la keenay mar dhexdaas ahayd inanaan dhalay oo dalxiis ahaan loo keenay. Waxaana ay tiri geeya fasalkii aabahay ku dhigan jiray. Markii la geeyayna waxay tiri qabtaas laftarkeeda ayaana wax ku baran doonaa insha Allah. Waan ogaa in camuud tahay wax la kala qaado laakiin ma ogeyn inay hiddesidayaasha xataa raacdo oo ay ka mid noqoto jiiniska ama hiddesidayaasha bini'aadamku ay iskugu gudbiyaan jiilba jiilka kale. Waa rajada ku soo noqotay dalkeenii, waa rajada abuurtay in lagu hamiyo ama la hiigsado in jaamacado badan dhulka ka furmaan. Camuud waxay u taagan tahay hiigsiga iyo damaca bini'aadam xor ah oo raba inuu mustaqbalkiisa hanto. Waana taa maanta ta u sabab ah. Magacaygu waxa weeye Axmed Cabdi Ismaaciil. Waxaan ahaa ardaydii GCE ugu horreeyay Soomaaliya ka soo baxday 2000 laguna bilaabay jaamacadda Camuud. Waxaa naga horreeyay labadooda iyagu imtixaan ku soo galay, laakiin anigu waxaan ku soo galnay GCE qaranka Soomaaliya. Maan ku soo galnay lodkii horreeyay ayaanu ahayn, 2000 buuxa ayaanu soo galnay. Runtii marka laga hadlayo isbeddelka jaamacadda Camuud ay ku samaysay si guud iyo si gaaraba deegaanada Soomaalida iyo degmada Buurama iyo dhalinyarta iyo sektorada kala duwan noloshaba waxaa lagu soo koobi karaa runtii, laakiin hadan qaybo kamid ah iyo waxaan soo joogaan kasoo taabto wax weeye. Waqtiga jaacadda la furay anigu waxaan ahaa dugsiga sare oo Form 3 ah. Maalintii jaacadda waxaan jeclaa inaan jaacadda aan kusoo birno, laakiin da'dayada iyo waqtigii aan joognay iyo waxaasoo noo maysa suurtagalaynin. Laakiin sa dhinaca kale waxaa yaalay rajo inay noo abuurtay anaga oo ahayd anagu markaan dee secondary ku jirnay waxaan aad warwari jirnay, marka qaarkood aan ku sheegaysan jirnay qoysaska iyagu meelahay nageyn doonaan, ma Pakistan, ma Yemen, ma Suudaan, halkay tegi doontaan, ma ay suurtageli doontaa, waxyaala saas oo kale. Laakiin markii jaacadda la furay 2 sano ay socotay, lodadkii nagu horreeyay aanu aragnay dirinigu runtii weyn ayaa nasoo gashay. Anagu waxaana markaa wax soo saarkii jaacadda Camuud baan ahay, taa waxaad ku garanaysaa waxa weeye ana jaacadda Camuud markaa waxay siisay scholarship baan aniga laysiiyey 2008 ilaa 2010 master baan soo diyaariyey, dabeetana waxa laga dhigay dhinka kuliyadda waxbarashada. Taas markaa iyadna waxay dhis kale ahayd markaa aniga dee la dhisayey iyo intii markaa facayga ahaydba. Soo kale waxaan dhiig ka noqday kuliyaddii ee magaraansaayay waxbarashada sare ee post graduateka oo saxsan markaa iyadana aan joogay. Dhinaca haddana waxaan ku soo urran karaa qaybtaas waxa weeye inay markaa rajo noqoto dhalinyarta markaa waddanka joogtay, haddii markaa jaacadda ay galaan ay ka baxaan ay wax noqon karaan. Ka mid ahaa oo aan wax ku bartay jaacad Camuud sannadii 2004, sidoo kale jaacadda lafteeda waxaan soo bartay sannadii 2005-2007. Lafteedana wax baan ka baray oo waxaan imiga jaacadda wax ka dhigay 17 sano u dambeeyey. Waxaanan ka mid ahaa maamulka jaamacadda. Jaamacaddu muddada aan joogay 17 sano ah ama wax ka bartay ama wax usoo barinay ama wax ka barayay waxay samaysay isbeddel aad u weyn oo ah dhanka manhajka, dhanka macallimiinta, maamulka iyo aagga waxbarashada. 2002 markaan ku soo biiray 3 kuliyadood bay ahayd. Maantana waxaa ka kooban tahay 12 kuliyadood oo ah kuliyadaha bixiya digriiga koowaad iyo kuliyadaha digriiga labaad oo la aasaasay sanadkii 2012 oo iyaguna bixiya takhasusaad kala duwan oo aad u badan. Jaamacaddu muddadii intaa ahayd waxay samaynaysay korriin aad u weyn oo run ahaantii marka laga duruufaha dhaqaale ee ka jira dalka iyo isbeddelada siyaasadeed ee jiray iyo si guud isbeddelka caalamka ku yimaanaya teknolojiyadda iyo aqoonta iyo horumarka intaba jaacaddu way la jaanqaadaysay. Jaacaddu anigu shaqsiyan saan u arko waxay lahayd saameyn aad u weyn oo qodobka koowaad ee ugu muhiimsan ahayd rajo inay abuurtay, sababtoo markii anagu aan dugsiyada ku jirnay oo anagu aan haladkii ugu horreeyay ka baxay dugsiyadii Soomaaliland wax jaamacadii ma jirin. Rajay abuurtay markaa in dadku ay ku dhiiranadaan in ardaydii ku jirtay iskuulada dugsiga hoose ilaa dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee Soomaaliland inay helaan rajo iyo ah ididiilo ah inay waxbarashada ay wadan karaan. Magacaygu waa Xamse Cabdilaahi Sheekh Yuusuf, ka mid ah ardayda dhigata
جامعه عمود يونيفرسيتي خاصه فاكولتي اوف بزنس اند بابليك ادمنستريشن وحن اد يا اد اوغو فرحسنahay سنه غولده 20aad ee ka soo wareegtay aasaaska jaamacadda cumuud oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo dadkii aasaasay ee kamid ahaayeen professorada jaamacadda magacaygu waa maxamed abdi murshid waxaan dhigtaa jaamacadda cumuud jaamacadda umada soomaaliyeed jaamacadda hoyga umada soomaaliyeed waxaan ka dhigtaa kulliyadda civil engineering waxaan ahay arday sanadka qalinjibiliya runahantii sanadka waxaan ugu hambalyeelayaa jaamacadda cumuud iyo inta dhigata inay tahay sanad guuradii jaamacadda cumuud waqti ka soo bilaabatay 1997 ilaa hadda 2017 waxaan ku faraxsanahay inaan marka koowaad aan ka qalinjibiliyo kulliyadaas tan labaad aan ahay arday u dabaaldegaya sanad guurada 20aad runahantii jaamacadda cumuud waxay tahay jaamacadda kaliya umada Soomaaliyeed mideysay magacaygu waa Ashtaax Farxaan Hambane waxaan dhigtaa jaamacadda cumuud khaasatan kulliyadda shariicada wal qaanun qaybta shariicada runahantii kulliyadda aan dhigto aad baan ugu faraxsanahay waxaan kaloon u hambalyeynayaa jaamacadda oo maanta 20 jirsatay waxay hoy u noqotay aqoonta dhinaca kastiba haddii shariicada tahay iyo haddii tahay aqoonta kalaba waxaan ka imey oo aan ka imey aan sanaag magaalada madax diisaar gaabo waxaan ahay arday ka qalin jabinaya sanadka 2016-17 kulliyadda waxbarashada education khaasatan faculty-ga biochemistry-ga sanadkii ugu dambeeyay insha Allah weegan soo socda qalin jabinta u diyaara waxaan dhameystay 4 sano oo degree ah oo aan ku dhameystay jaamacadda cumuud run ahaantii waxaan oran karaa jaamacadda cumuud in waxay barkulan u noqotay dhamaan umada Soomaaliyeed oo ka kala yimiday ilaa iyo Dobley ilaa iyo Jabuuti inta u dhaxeysa meelo kala duwan in waxaan ay noqotay mid kulmisay dad kala duwan dhaqan ahaan iyo isdhexgalka bulshada kobcisay in aqoon ahaana waa dareemi kartaa qofka bini'aadanka oo yacni heerka aqooneed ee uu gaarsiisay waxaan oran karaa anigu faa'iido ahaan anigu waxaan ka faa'iiday kobac aqooneed iyo mid garaadba kobac aqooneed waxaan ka faa'iiday wixii aan baranayay oo maanta waxaan ku shaqeysan karo mid kalena waan ka faa'iido isdhexgalka bulshada iyo dad badan oo dhalinyaro badan oo gobollo kala duwan ka timi inaan isku baranay taasina waxaan oran karaa waa lafdhabar iyo arrin muhiim ah maanta waxaa la soo gaaray jaamacaddu waa 20 jirsatay waxaa dhidibada loo taagay odobdhaxaadkana loo taagay 1997 maantana waxaa lagu jiraa sanad guuradii 20 jirsatay marka intaa jaamacaddu heerar kala duwan bay soo martay waan soo dhaweynaynaa jaamacadda maanta inay ku beeganto qalinjabinteedii ay ku beeganto sanad guuradii jaamacadda oo aan wax ka baranayay in badanna waan ugu mahadcelinaa bulshada boorame iyo professorka jaamacadda cumuud iyo macallimiinta waxna soo baraysayba waxaan leenahay jazaakum allahu khayran waxaan jeclahay ardaydu wixii qalin jabinaya inay istaagaan bismillaahi raxmaani raxiim iyada oo wax waliba uu ku suuro galo ogolaanshaha ilaahay aniga oo tix raacaya artikalka 15aad ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland aniga oo tix raacaya dastuurka jaamacadda cumuud qodobadiisa ku habboon tilmaamaya in awood loo siiyo jaamacadda inay samayn karto kulliyado iskuullo iyo macaahid anigoo tix raacaya marag furka kulliyadihiinu ay soo marag fureen inaad buuxiseen shuruudihii looga baahnaa takhasusyada qaadateen ee la xidhiidha arrimihiina anigoo tix raacaya warqadda uu soo qoray bishan 2020-keedii diiwaanhayaha guud uu soo qoray
madaxweyne ku xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada oo uu caddaynayo markhaatida uu ka yahay kulliyadahaas ay soo gudbiyeen nin cabdulxuseen shuruudihii digriga lagu qaadanayay iyo diblomayaasha anigoo ugu dambayntii raacaya warqadda uu ii soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda guddoomiyexigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada oo caddaynaya isla arrintaa inaad shuruucdii buuxiseen waxay jaamacadda camuud sifo sharciya idinku marag furaysaa idiinna ogolaatay saaka inay idiin ogolaatay sifo sharciya inaad haysataan digriyada iyo diblomayaasha la xidhiira takhasusyadiinna.